kulan maanta ay yeesheen xubno matala ururada bulshada rayidka ah sida odayaasha golaha guurtida, dhallinyarada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ururka haweenka heer gobol ayaa ahaa mid ay ku taageerayeen xildhibaanada baarlamaanka labaad ee ay shala dhaariyeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee isbeddel doonka Jubbaland. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in wax lala yaabo ay tahay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee mucaaradka ah in ay Kismaayo u imaan wanaag, balse ay u yimaadeen kala geynta bulshada reer Jubbaland iyo in ay colaad ka huriyaan waa sida ay hadalka u dhigeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan: la yidhahdo Abdiraxmaan Faroole waa 90 jir xilli uu cibaadaysan lahaay oo ummadda isu keeni lahaa buu maraha Ilaahayna uu ka baqi lahaa. Waxaan leenahay haddaad wax tarayso waxaa la yidhi wadaan reerkeeda gabtay reer kale ma kalkaasho, haddaad wax tarayso waxaa hiil iyo iskudu kaaga baahan meesha la yidhaahdo sool iyo sanaag baa kaaga baahan. Maxamed Raxiim, ilaahay baa mahadis kale. Waxaa anigoo ku hadlayo magaca dhallinyarada degmada Garbaarey. Waxaan gebi ahaanba ka xunnahay waxyaalaha ka dhacaya Kismaayo, caasimadda kumeelgaarka ee Jubbaland, iyadoo xilli la marhayo doorashadii Jubbaland waqtigeeda la joogo. Ragga ka soo duulay meesha la yiraahdo gobollada dhexe ee Galgaduud ee ugu sokeyso yimid Kismaayo oo u socda in ay kala dilaan ummadda Soomaaliyeed ee Jubbaland ee walaalaha isla dhalatay inay kala dilaan u yimid, horta waan cabaareynayaa. Maalin la sooraade aan anagu ka noqonay marti gobolka gudaha hadaan nahay magaalo madaxdiisa aan nahay inaan marti ka noqonay ayaan suubinay isbeddel. Isbeddel doonkaas wuxuu ahaa dadka maxay tahay cabashooyinkooda waxay tamanayaan wax ka maqan inay helaan in la helo dowlad cadaalada oo siman in la helo ayay ahayd waxaan ku dhaqaanayna. Waxaan aragnaa fifaalihii nabadoonnadii dowladda federaalka soo qortay iyo ugaashtii baarlamaanka ay ku dhawaaqeen waa taageerina oo dhay guddoomiyaha uu yahay. Waxaan salaamahayaa odayaasha guurtida ee gobolka Gare ee Garbaharri, waxaan salaamahayaa dhallinyarada, waxaan salaamahayaa baada saxaafadda iyo ururka haweenka heer gobol iyo heer degmaba. Waxaan maanta halkan aan isugu nimid waxa ka socda Kismaayo. Waxaan taageeraynaa isbeddel doonka labaad, isbeddel doonka qaybta labaad ee xildhibaanada oo uu madaxda u yahay. Waxaan taageeraynaa ninka la yiraahdo Dhaay uu u yahay madaxweyne, uu u yahay guddoomiyaha, ayaan salaamaynaa oo aan hambalyeynaynaa. Waxaan diidanahay waxa la soo dhoodhoobay dowladda federaalka ah, boqorada iyo ugaasiyada iyo nabadoonnada dhisay. Dowladda Jubbaland waxay caadeysatay inay xoog wax ku maqooniso.